dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah ayaa ku soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxqabadkooda iyo sidoo kale horumarka ay ka sameeyeen ganacsiga. wixii ka dambeeyay burburkii dalkeena ka dhacay ayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwo dalka ka qaxay kuwaas oo dhibaatooyin dhinaca tahriibka ah la kulmay halka qaar kalena ay shaqo la'aan ku haysato dalkii hooyo. haddaba shirkadda tennis oo ah shirkad caalami ah oo muddo 28 sano ah ka howlgalaysa caalamka ayaa waxa ay fursad siisay dhalinyaro Soomaaliyeed si ay noloshooda wax uga bedelaan. xafladda lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa halkaasi dhalinyaradu ay ku soo bandhigeen darajooyin wanaagsan oo ay ka gaareen ganacsiga iyadoo halkaasna lagu guddoonsiiyay abaalmarino lacageed dhalinyarada kaalimaha wanaagsan ka galay horumarka dhinaca ganacsiga. caawa barnaamijkan maantii waxa aad iyo aad qayb uga ah runtii dad miisaan ku leh ganacsigan tennis ka soo shaqeynaya in muddo ah isbedelada ka sameeyay oo ku ool dhigay maanta la taaban karo oo qalad leh ina aragno maanta isbedeladan meesha ka imaaday tennis waxay u taagan tahay isbedelada maanta laga sameeyay ayaa isla arki doonaa diyaar wanaagsan Soomaaliya insha Allah waxa kale meesha ka marneen wax soo saarka shirkadda ay leedahay runtii tayada iyo maanta isbedelada laga sameeyay noocyada kala duwan nooca cosmetiga nooca productiga caadiga alaabtaas oo maanta isla arki doonaa insha Allah shaqadan kabadiga aan la shaqeyno wuxuu Kenya ka shaqeynayaa muddo 20 sano Nairobi xafiis ku leeyahay anagana waxaan la shaqeynaynaa xafiiskeena isli muddo 5 sano marka farinta dadkii soo gaarsiiyay oo qaab physical ah iyo online ugu soo gaarsiiyay inaan balay maanta miri 5 sano kadib halkii ay gaareen ayaan soo booqday halkii wax noo marayaan in aan soo dhaweyno aan la soo dhaweysaan dadka teamka ka shaqeeya kamerigan iyo teamka ka shaqeynaya asxaabta friendska intaba waxa caawa martinooy dadka halka ka arkaysan magacyadooda iyo sawirrada ay ku dhagan yihiin ani maalin baan joogay xafiiskan laga fikirayo in la sameeyo ama ila asaaso 2018 ay yahay ma wajirin xafiiskan laakiin maanta intaan oo leaders ah oo hogaamiyaal ah oo saan qurux badan in soo dhaweeyaan xaflad noo dhigaan anagoo maartay mid kamid ah quruxda ama waxyaalaha tennis laga helo ay kamid tahay maanta waxaan u dabaaldegaynaa oo leenahay darajada la Diamond 1 baan maanta u dabaaldegaynaa laakiin waxaa jiray markaan ganacsiga bilaabanay in la weydiinayay iyaa darajada koowaad galay iyaa darajada labaad galay iyaa gaari qaatay iyaa dalxiis aaday su'aalaha baan u taagnaa waagii hore laakiin maanta tiima taagno waxay taagan tahay Diamond 2 Diamond 3 Diamond 4 inaan u dabaaldegay taagan tahay marka halkaan ka soo bilowno yaa kaan socno markaan eegno waxaan arkaynaa inay shirkadani socoto oo isku haleyn karo abaalmarimaha ay bixisay ganacsiga intaan ku jirnay aan joognay waxaa kamid ah almost dad 200 ama 300 qof gaaraya oo Soomaaliyeed waa shirkadan gaariyo abaalmarina ka qaatay ganacsigeena tennis marka aynu ka shaqeynayno dadku markay soo galayaan iyo marka shaqada loo bandhigayo mindset-ka ku programsan dadka maskaxdooda ku jira uu ka duwan yahay maanta idinka ku jira waxa laga yaabaa qofku marka shaqada tennis loo bandhigo in dad fara badan ay isku diinayaan ama ay fikirkoodu yahay inuu shaqada maxaa laga qabanaya ama dhaleecayna aan eegayno iyo waxyaabo weekend saan raadinayno waxa laga yaabaa markaan shaqada bilowno inuu hadafkeenu yahay inaan meesha ka dhiganayno inaan ka shaqeyno oo mushaharaad ka qaadano ama dhaqaale ka helno aan nolosheena asaaskeeda ku awaa ama maxay ku daboolno laakiin waxaan idin sheegayaa oo dileeyahay caawa dadkii xagga yimaadey ganacsiga tennis maaha meel bariis loo soo doontiyo mushaar ganacsiga tennis maaha meel ay taalo waxyaabo madadaala ama aan hadalaan meel gaarsiisnayn ganacsiga tennis waa meel dadka ay ka noqdaan entrepreneurs waa meel dadka ka noqdaan dad hantiilayaal oo qaniya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed